الدوان فروتان كوب كمام وقبلها ذا وحن جونا جرانكا استاريو مقدشو مقالة عاصمة ده بلك مقدشو وحدنا عيجة تاجن دكتور قليف يوسف صبرية أو آه دكتور دبعا كتر سنحرير كوبا دعكت سوماليا جارهان واحد عافماتك ولم حغيها واحد عافماتك سيدو كان كاو قلا اسبتال كا سومال اسبشالي سو اسبتال او دكتور كفريستا اللفها دبعا ciyaarta marka laga soo toogo dhanka caafimaadka muhiimad weyn ayay bulshada u leedahay garoonka ciyaartooda dad kale ee meesha ku dhaca xaaladaas uu noo hormeeyay soo dhaw doktor bismillaahir rahmaan soo fariin soo maasantahay sida sheegtay waxaan qayb ka nahay furtoonka ciyaaraha gobolada iyo maamulka goboleedka gobolka Banaadir waxaan qayb ka nahay xirinka Soomaaliyeed sektore ugu muhiimsan medical teamka ama waaxda caafimaadka runtii waxaan qabanaa ka qayb galnaa tartamada faraha badan competitionada ay soo arrange gareeyaan ama ay soo diyaariyaan hadii ay lahayd ciyaaraha degmooyinka gobolada heerka koowaad ama heerka labaad iyo diyaarinta national teamka aad ugu faraxsanahay galabtii aan ka muuqanay garoonka wayahay waxyaabaha idinku aad sida gaarka ah aad diirada u saartaan ciyaarta iyo hawsha inta socota maxaa ka mid ah runtii waxaan galabta diyaar u nahay inaan ciyaartooda aan ka qayb qaadano gargaarka degdegga waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno xaaladaha gargaarka degdegga waxaan noo diyaarsan ambulanski iyo tiim aad u sarreeya oo xirig Soomaaliga kubadda cagta ugu diyaariyay tababarna uu qabanay aan ka soo dhisnay dhanka aqoonta waxaan diyaar u nahay ciyaartooda aan dabiibno aan ka jawaabno xaaladaha gargaarka degdegga maxay taa fariinta ugu dambeysa oo aad u direysid taageerayaasha iyo habsami u socodka garoonka si ciyaarta u socoto runtii anigu ka sii faa'iideysanayo fursadda telefishinka shabeelle wariye soo farana aad u maasan tahay waxaan rabaa inaan u sheego ciyaartooda inay u ciyaaraan wax leeyahay fair play ciyaar saaxiibtinimo inay u ciyaaraan ka cararaan dhaawacyada degdega ah ama saaxiibkiisa uu garoonka ugu bixi karo waxaan kaloo rabaa ciyaartooda inaan ugu digo inay ciyaartooda mar walba la socdaan xaaladooda caafimaadka ee isku dayin inay soo isticmaalaan waxyaabaha drug abuse-ka ah runtii waxaan rabnaa inaan ka soo saarno waajibaad fara badan dhanka ciyaartooda waxaan rabaa inay u ciyaaraan si saaxiibtinimo ah dhanka dadweynaha ku soo qayb galan waxaan jeclahay inay ayana mataan agabka garoonka ilaaliyaan inay si fiican u ixtiraamaan waxaan rajaynayaa inay soo bandhigaan ciyaartooda ciyaar wanaag kowraadiya taageerada galabta runtii aniga dhaxdhaxaad ka ah labada qoloba tiibaysa taageersana baadoo caafimaadka ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees